madaxweynuhu wuu kan inay gobolka uu dal mar walba la leeyahay waxba uu hadlay waxba uu laga sheekeynay gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Bixiya ku wareejiyay gobolka uu dal murashaxnimada inay doorashada ku wareejiyay gobolka uu dal waa hadii gobolka uu dal wax la rabo hadii kale waxaan leeyahay bulshadeeda reer Boorama wariyaal la isku kiindirin wariyaal la idin bahala gelin war anagu waxaan leenahay hadda reer uu dal lahay war anagu wax naga soo diiqo gudnimaanu aragnaa laakiin waxaan dhacsanaa gubnimo u aragnaa oon weligeen anagu aan ku soo shaqaynayna kuna soo caana maalay waxaan horta marka horeysa soo dhaweynayaa labadii xeer ee xeer 14 iyo xeer 19 ee labada goleba ay u baaskareeyeen ama ay u ansixiyeen sidii ugu quruxda badnayd ugu sharafta badnayd ugu macquulsanayd xeerka doorashooyinka oo dalka caqabad fara badan ku keenay hadday miciishadii tahay hadday isdhexmarkii bulshada tahay hadday isku socodkii tahay hadday qoladii dhismaha ay tahay yarkii subaxa kalahaya miskiinkee kuuliga gelayay hadday tahay islaantii tamaada kiheenaysay hadday tahay ii soo sheeg qoladii wax la soo degaysay hadday tahay kuwii qurba joogtee dalka maal gashanaya hadday tahay wax walba caqabad ku noqday oo maanta aan la kala xiirinayn dalkii oo maanta waxna aan qof caasimadaa dhaneen joognay hargeysa koob shaaxa la isku shubay aanay jirin oo la wada kala bacaysay oo la wada kala shigisan yahay ayuu soo afjaray labadaa xeer ee aan labada goleba aanu ansixinay waxaasoo dhan buu soo afjaray muhimalkaasoo dhan buu soo afjaray shikigaasoo dhan buu meesha ka soo saaray waxaasoo dhan uu soo wada afjaray midda kaley noqotay taasna horta aad baan ugu hambalyeynayaa labada goloba shicibkana waxaan leeyahay inay idinkoo nabadgelyadiina ilaashanaya dalkiina ilaashanaya wanaagga iyo sharafta dalkiina qiimeynaya wax walba waa kuwa inoo dhammaaday idinkuna shikiga iska saara walaalihiinii hore ahaada sidiinii hore u midaysnaadaan iyagana shicibkana aan leeyahay midda kale waxaan leeyahay idinkoo horta adoo si emergencyba igu qabta haddaan xaggii gobolkii awdalla aad wax iga tiri ood iga weydiisay gobolka awdal horta amnigiisu maanta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin meel fiican buu marayaa laakiinse gobolka awdal dad baa qucho qujaynaya dad baa wax nacam hadallo tuurtuuro xumaana iyo foolxumo iyo hadal iyo problem iyo rabshad dhex dhigaya aan loo baahnayn gobolka awdal taasna maanta uma baahno gobolka awdal dalkan 8 sano soo xukumayay haddii madaxtinimo laga hadlayo maanta 8 sano ayuu soo xukumayay dalkan uu maamulayay taa muddo 4 iyo 10 sano ah la arki waayey ee maanta la arkay anu waxay tahay horta garan maayo xukuumadda 4 iyo 10 sano tii hore iyo tii dambeba isku daro waxay arki weyday ay maanta gobolka awdal ka dhex aragtay ugu barooranayso anigu ma ogi mana garanayo gobolka awdal haddii wanaag iyo wax lala rabo iyo fiicnaan iyo mudnaan de madaxweynuhu waa kan inay gobolka awdal mar walba la leeyahay waxba uu hadlay waxba uu laga sheekeynaye de gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Bixiya ku wareejiyay gobolka awdal murashaxnimada inay doorashadana ku wareejiyay gobolka awdal waa hadii gobolka awdal wax lala rabo hadii kale waxaan leeyahay bulshadeeda gobolka awdal waxaan leeyahay bulshadeeda reer Boorama wariyaal la isku kiindirin wariyaal la idin bahala gelin odayo kolba meel laga soo kiciyo salaadiin iyo dhalinyar la wareeriyo kolba meel laga soo kiciyo hadla la yidhaa wariyaal la idin wareerin baan leeyahay war hadii wax la idinla rabo kooto wax la idiigu xul waa sharaf darra idigu tahay wax ka jiraayna ma jiro waa aniga saaka anigu idinla hadlayo wax ka jiraayna ma jiraa idinla reer awdalo haddii reer awdalo wax la idinla rabo waa aniga soo sheega haa madax meesha u sarreysa madax meel la taabto meesha u sarreysa weey waa aniga soo sheega dee ha wareejiyo si waxaad haddii garateen soomaa se xisbigii kulmiye goormu ilaa isku bedelay waata aan ka fajacsanahay ka yaabanahay soo hadda waxaad garatay soomaa war anagu waxaan leenahay hadda reer awdan lahay war anagu wax naga soo diiqo gudnimaanu aragnaa laakiin waxaan dhacsanaa gubnimo u aragnaa oon weligeen anagu aan ku soo shaqaynayna kuna soo caana maalay
هذا الكي يروحن كسوق جبجبينية وراء أوضلو ونبت جلية دينا إلى الشدة ورأمن جينا إلى الشدة وريال اللي يدفودين وروح عفريت وصلنا لأركواي يعني ما ت اللي يدقوريرن ولا ما ت أنا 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 وح كلا اللي يدقدقين سوى هذا تقرأته سماها جبني ما إنه مشو سرنيسيت لك كسو مامليني بريك مالنا جبني ما دي هري نكسو مامليني أيه نكتة جينا أيه كتة جمينو وحلا ينص صديقيو أما وحلا أنا لورنا يوقف كي أوضل بانو كوتا وحيدناي ورانا وحولين من هنا هواي كا كوتا لوحيداي لكن أنا قدت جبنا هاي دت صو عن مالي أنت صو كل أصلا أبي دو أصل يسر بلا بانا هاي وروح عليه هاي ورانا قاعد دو إحنا ربطان ورد بدو توس كان وصل مرة هديك هاي النقطة هاي وران كلا عبلا عنه يلم مقضي بالشكعين وبيلم مقضي مدة كلا النقطة هاي أوضل أوضل وحمان تلار ربو دوقة كياني هوري لو الربو واي هوري لو أرن واي هوري نعم لوغو براربو واي ما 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 ري أوضل انتاس او كون او سنو اي ري أوضل وحتبين ييني لو دقي سن واي مانتا كياني حضلك ديانو مجرن مدى كلاي نقوتي ري أوضل اسكبت دا نعم امك الدمق الشاي امك اللقات دمق دي وارن الانستيتيوشن هذا دي يا جوابه جد دولة تودم بعوضة كريكو كشرا جوابك عوضة هاي كم يلا بوا حنانا هين انت قرارن كريكو ذا كشرا وريا وضو حل الرب محيط هاي ريا وضو دم كشرا ما تلا دم قلي محيط هاي وربرور تورجي كوي مال هاي ريا وضو وحلو صد يقو مرة بان لكن ودد جوا واحد عصام بينكم يا المريان أدنى دمستي وفي أب وابلكيشن عصري أو قطر عيادة إذا دمالية سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجيغا إيادة جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالية قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاسو دك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.